dibadbax la qorsheeyayna maanta ka dhaco magaalada Tehran ayaa dunida tusi doona cidda ay yihiin Iraniyiinta dhabta ah waxaa sidaas sheegay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo la yaab ku tilmaamay in dawladda shisheeye ay taageeraan dibadbaxyada ka dhanka ah dawladda dibadbaxyada oo markii hore ka dhashay qiimo kordhin lagu sameeyay gaaska ayaa isku bedelay kuwa ka dhan ah dawladda oo lagu gubay ugu yaraan 100 bankii iyo 10 dhismooyin kala ah waa rabshadihii ugu xumaaye Iran ka dhacatan iyo markii Iran ay damisay kacdoonkii cagaarnaa ee 2009 markaasi oo 10 qof ay ku dhinteen dibadbaxyo socday bilo Iran ayaa dibadbaxyada hadda socda ku eedaysay inay ka dambeeyeen dambiilayaal xiriir la leh mucaarad dalka dibad joogka ah iyo dowlada ay ka mid yihiin Maraykanka, Israa'iil iyo Saudi Arabiya kadib dibadbaxyo ay dowladda agaasintay oo maalmihii la soo dhaafay ka dhacay dhowr magaalo Iran ayaa maanta dibadbax weyn oo dowladda lagu taageeray ku qabanaysa magaalada caasimada ah halkaasoo la filayo inuu ka hadlo taliyaha ciidanka kacdoonka Islaamiga ah waxaan kula talinayaa dowladaha shisheeye inay eegaan dibadbaxa maanta si ay u arkaan cidda ay yihiin Iraniyiinta dhabta ah waxaa sidaas yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Abbas Asiim Maxamuud Cabdi Star TV